بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ورحمة صوبة ملك استوى جوكتان دا وديالكو سو دوادا برامج كامحا عصوب وهذا هانو كلادو غبرة تنبرتن برامج كا وحانكو يجي دونا وركي ودن بي دوني دا كوبا دا عكتا عالم كاني وحي لغي ريان سو قادن دونا شيكو ينكي قوا وينا ناصر الخليفي او يساقو علام يزيدان نوسن نغندوني معلن كبي اس جي سيدو كلا وحان يجي دونا وركي كلا حيسالا عالم كوبا دا عكتا كساب سنا شيكو ينكلو وين ayaan idin hayaa oo ku saabsan suuqa kala iibsiga maafiyanimadii ay sameysay Inter Milano iyo waliba kooxda kubadda cagta Blues Chelsea sidii loo dhacay iyaduna waan ka hadli doonaa sheekooyin kale oo xiiso badan ayaan idin heynaa wararkii ugu dambeeyay Frankie De Jong Arsenal iyo Rafinha maxaa ka cusub sheekooyin kale oo caalamka kubadda cagta ku saabsan kuwa iyo kuwa kale barnaamijkeena maxaa cusub ayaad kaga bogan doontaan kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka maxaa cusubad aad naga cusubtaa daawada fadlan subscribe no sar si share garee saaxiibadina la wadaaga dhammaan team ba like nagu dhiirigeliya aad ugu mahadsantii si aad ugu xaran team barteena aanu ku bilownay ninkii Javier Tebas ahaa weerar ba degan degaha laga dhigay waxa uu qayb ka weerarkan kadib markii uu si cad u ilaamiyay ninka marka taqaana Nasir Al-Khalifi inuu san garaneynin Nasir ninka la yiraahdo Tebas ee la liga isagu heysta hadaba gudoomiyaha kooxda kubadda cagta PSG Sheikh Nasir Al-Khalifi ama ba Nasir Ghanim Al-Khalifi ayaa isagu waxa uu ka hadlay wax badan oo ku saabsan nadii kubadda cagta PSG shabakada marka oo wareysigiisa qayb ka mid ah daabacday ayaa waxa su'aashu ugu horeeyso la weydiiyay ahayd miyaad ka walwal qabtaa arrinta Tebas iyo waliba dalabkii loo gudbiyay UEFA iyo garsoorka Faransiiska maxaad saka leedahay ruuxu ilaani ninka ma garanayo asluubta uu shaqeeyana ma garanayo in naadiga kale la dhex galana waa qalad marka wuxuu leeyahay asluubteenna ma habu yiri waxyaabahaasi in la dhex galo PSG ba asluubka hadlaysa ka waradiga ma aragtay iyo waliba in la isdhex galo imise bay xadiga markaasi afduubteen imise way dhaceen haa waxaas waxba la iska muujinayo laakiin waa markuu hadlayo tiisa baa garu leh wuxuu leeyahay marka war dadkii aan faraha la gelno mashruuceena banaanka ha laga maro cid kasta mashruuceelada mashruuceeda hadda joogto waxa leedahay maxaa ka leedahay lacag waali ayaad ku bixisay Mbappe iyo waliba marka sharciga dhaqaale wanaagga oo ku dhacday ama financial fair play war sanad kasta waxa soo laga waramaa buu yiri cid kasta waa waajib u yiri inay ixtiraamto marka dadka ma la midnaay buu anagu marka wuxuu hayaabaha soo dhan wada ay ka dhacaan sanad kastan waa laga wada hadla Messi waad aragteen Sambe ahayd Neymar waad arkaysay Sambe ahayd wax walba iska dhacayaan buu yiri ay waayey maxaad ka leedahay baa leeyahay PSG Spain waxa hadda ka socda dowlad ahaan iyo waliba marka PSG lagu dhagayay labada dowladood Spain iyo Faransiiska waraanigu naadiyada dhan waa garab istaageynaa buu yiri marka leego laakiin hadana waa wax qalada marka leego in naadi gaar la beegsado Nasir Al-Khalifi ayaa geesta kale Super League soo hadal qaaday wuxuu yiri aniga xaqeega anigana xaqeega buu yiri marka laga hadlayo waa dhintay buu yiri kan laakiin waxaan ka yaabanahay buu yiri Real Madrid jimmiisiga ku guuleysteen way mudnaayeen buu yiri laakiin haddana wuxuu yiri waxay rabaan jimmiisiga inay ku guuleystaan isbuucii bay dabaaldegayaan haddana waxay ku leeyihiin jimmiisiga ma rabna anaga wax ka dhay buu yiri aniga ma fahmi kara buu yiri maxaa ugu dabaaldegaysaan buu yiri hadii aadan jimmiisiga rabin oo aadan ku qanacsanayn odoogu digaan digaha buu ka dhigay laakiin idinka sida loo dabaaldego maba taqaanin jimmiisiga maba dhadhaminne maxaa idinkaga jiro ana taas aan fahmi waayo dadka markay dhadhamiyaha ka hadlaana boo dhahan wallahi waa fiican yahay qaraar waa ii kaso idinka maba dhadhaminne maxaa idinkaga jiro wuxuu leeyahay Super League waa dhamaaday waa wuxuu leeyahay markaasi weerar buu ku qaaday odagii Beres ahaa iyo wuliba markaasi jimmiisiga ku guuleysigiisa wuxuu yiri khibrad baan la kaga qaaday buu anagu markii ugu dambeysay laakiin naadi weyn baan nahay buu anagu oo PSG la yiraahdo isla markaana xidigo shub haysta warkoodu waa kaayay waxa uu isxayisiinayaan laakiin sheekada ugu weyn xiisaha badan waxa la yiri go'aanada uu qaato maxaad ka leedahay cilaaqada Campos wuxuu yiri maamulka ayaa eega buu yiri marka laakiin laacibinta ma aha kuwa go'aan qaata gaar ahaan ninka markaasi Mbappe uu isagu ka leexiyay Neymar mashruuca qayb ma ka yaaba la yiri war wuxuu yiri aniga waxyaabahaas oo kale warbaahinta kale ma hadlayo ha Mbappe waa laga hadlay oo la lahaa Mbappe mashruuceena qayb uu ka soo maheen laakiin markan waa diiday inuu ka hadlo ninka PSG buu kaga soo biiray qaab dramatika 2017 kii sida loo weynayna wadarkiisi maantana isaga la leeyahay kama hadli kareena mashruuceena qayb ma ka yahay mise kama aha shan iyo afartan milyan ka bixinaya sanadkiisa Nasir oo yaa bixinaya shan iyo afartan milyan dadaa ma aragtay samaane oo dhahay boqol kun oo igu dar aala la yiri maya ma ku jiro walaalelo marka dadka Neymar waxa waaye
tabar uma hayaane waan arki doonaa laakiin albaabka bay u fureysaa marka nadii kubada cagta ee PSG ninkan albagibi ahaanba isagu uu ka baxo hada iska bixis ka baxo warku waa cadiyay warku waa cadiyay nadii kubada cagta Manchester United ayaa qarow iyada la kulantay kadib markii labada xidig ee Eric Bailly iyo Anthony Martial oo iyagu ay filayeen mushaarad markaas si fiican ay siiyaan kadibna naadiga ay ka diraan ayaa u soo rageli laadahay waliba xitaa waxay xitaa ku la'yihiin 4 milyan loo keeno 4 milyan iska dhaaf 20 milyan hadda laguma helay balli naadiga qorta la isugu jira Eric Bailly sidoo kale waxay doonayeen inay iibiyaan haddana dalab fiican kama imanayo qorshahoodu wuxuu ahaa ha iyagu inay marka dhaqaale fiican 200 kun oo ganiga sterling bay todadkii ka qaataan xidiga markaas ee Faransiiska kan kalena xogaa buu qaataa hadaba naadiga dhowr baa doonayo Arsenal iyo kuwa kale ee Islaay ku qarijiye laakiin safii waa soo diiday waxay tiraan in kuma jiro marka naadiga hadda waxay ka arinsanaysaa halaaleedka dambe inay sii joogaano kursiga keedka u sii badiyaan ama xitaa inay diraan aa qolka labiska laba xidig baa wararka banaanka soo dhigi jirta baa la yiri labada xidigna waa lugta fura baa la yiri marka iyaduna waan arki doonaayo labada xidig hadii markaas iyaguna lugta fura la dhigi karo waa odaga BK ah waa iska qaraab doontay qaraabkaaga qaraab door Allah ka dhiga maqli jiray hadaba ninkii BK aha ayaa la arkay xabad markaasii tima cad oo boorano markaasii ayuu iska watay ninkii aha Gerard BK kadib markii dhawaan iyagu ay kala tageen gabadhii Shakira ahay hadaba Gerard BK ayaa la tilmaamay gabar ashqar ah ayuu isagu watay isla markaana ninkii wadii Shakira ayuu isku dhacay Stockholm baa lagu arkay kadib markii xaaskiisa isagu lumiyay maqaahay ku taala magaalada Stockholm ee wadankaasi Sweden ayaa uu fasax isoo ku joogay isla markaana halkaas baa la arkay iyagoo xaflad qaybka waliba xitaa in badan ayaa la sheegay khilaafaad inuu jiray waliba labadan isku dhacay ninkii BK iyo waliba Shakira ha laakiin aakhirkii wuxuu isu cadeystay ninkan gabadhii oo koob ayaa dusabaysa ayaa sawir la soo dhigay baraha bulshada isla markaana isagu ma soo dhigino laakiin rag fara badan ayaa soo dhigay Gerard Piqué isla markaana xataa markii dambe lafsadiisu waa qaatay istamtac ayuu soo qoray ama ku raaxayso marka leego munaasabada markaas isagu u joogay Sweden siga si aad waxba cusub uu isagu yeeshay ninkii Gerard Piqué ha gabadhan wuxuu leeyahay ayee qaraabkaaga adiguna qaraab door ah ku noqdo iska qaraab aniguna waa qaraabanaya duurkiiga baan galaya hadaba John Barnes haligii hore kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa wuxuu ka hadlay suurtagalnimada Liverpool inay ka qoomamayso Sadio Mane mid ka mid ah xidigii ugu fiicnaa ee kooxda kubadda cagta soo maray Liverpool wuxuu ahaa laacib guuleed sida kalmaddu macno u leedahay taariikh weyn oo kooxda la sameeyay wuxuu ahaa go'aamiye kulamo badan iyo tartamo badan iyo koobab badan marka la eego 72 milyan oo ganiga sterlingka waad ogeedeen 7 markaasi dhibic 7 milyan oo ganiga sterlingka ayaa markaas ay walmarnadiisa ay noqonayto markaas ogsoon 6 sano buu isagu ku qaatay ninkan Southampton buu isagu ka yimid aakhirkii ninkan 400 kulan ka badan buu isagu ciyaaray taariikh weyn buu sameeyay hadaba wuxuu yiri ma taqaana tani waa kubada casriga marka la eego laacibintu way imanayaan wayna baxayaan waxa kaliya naadiyadu waxaan kaliya ka dalbanayaa buu yiri laacibintii naadiga ay laazimaan isla markaana 100% ay raacaan u hoggaansamaan fiiri buu yiri Ronaldo salatan baad waa wax aan markaa qurux badnayn oo tiiraan yale in la arko maaney oo ka tagaya kooxda waliba xitaa qaraar heshiis cusboonaysiin daraadeed laakiin dhanka dhaqaalaha waa wax u wanaagsan buu yiri dhanka dhaqaalaha haddii idin wanaagsan tahay Real Liverpool waxba umadda u booteenina xalareedka dambe ay noo ballana ha xalareedka dambe haddii idin wanaagsan tahay marka xalareedka saa soo dhamaado kale fasaxa la galayo ha marka hadii aad waxa dhigta ka sii qabsataan adeysataan aanu aragno haddana labada marka league cup-kii FA cup-kii la waayeen waxba maana la diray waxaan arkay Luis Diaz baan wadana ma Nunes baan wadana war ma la joogo aanu aragno markaasi haddii waxba laga hor dhacayee hadaba ninkii Sadio Mane ayaa isagu sheegay inuu ku raaxaystay maalintiisa ugu horeysay nadiga kubadda cagta Bavaria wuxuu yiri durba markii la ii sheegay Bavaria ku rabta markii la yiri wuxuu yiri anigu aad baa markaa xamaasadeedu u kacday isla markaana wuxuu yiri go'aankaas wuxuu ahaa wiiri go'aan guuleystay isla markaana ajiiba go'aanka hadii uu fiican yahay ama guuleystay isaguna waxa la arki doonaa xilliyeedka dambe hadda lagama warrami karayo kursiga gaadka dad linta ku cabtid markaas de waxa laga weydiinayaa wuxuu noqon doonaa mid faashila hadda raaxaysto koob ku qaadina waa lagu amaani doonaa sodon jirkan ayaa isagu wuxuu sheegay durba markii uu maqlay Bayern baa ku rabta wakiilku waxa uu sheegay buu yiri nagi bayr nagi aad baan ugu farxay buu yiri waliba ilbiriqsigii anoo joog halkaas la is arkay buu yiri
anoo bavaria jooga leves arki buu leeyahay wixii dhacayba kama warhay aniga war maxaa agteeda ka dhacay buu leeyahay waxaan animaba ka warqabin buu yiri waxa la sheegay laakiin su'aal baa la iska weydiinayaa laacibka maadaama hadda uu sheegay inuu ku raaxaystay isla markaana waxaa jiray laacibiin badan oo liverpool soo maray isla markaana maalmo murugo ku qaatay kooxyaga iyagu ay aadeen ha ka tegin adigu ninkan taariikh weynba horta kooxda la sameeyey lama xaqiri karayo 269 kulan buu isagu ciyaaray 120 gool ka badan baa laga hadlayaa ogsoono markaasi 48 assistay markaa 34 jaale al casaana baa laga hadlayaa de ogsoono ninka markaasi 6 koob ayaa uu ku guuleystay premier league fa cup efl champions league koobka uefa super league fifa markaa world club world cup ama koobka naadiga dunida waxaasoo dhan buu qaaday laakiin waxaan ku xusuusinayaa talaabo ay qaadeen laacibiin ka tirsanaa kooxda kubadda cagta Liverpool kuwaasoo doortay inay ka tagaan qalcadda Anfield koox guuleed bay ka tageen koox aan la dhigi karin waa faashil bay ka tageen aakhirkiina waxa ku dhacay waa la ogaa Emre Can wuxuu ahaa raggii ugu horreeyay kooxda kubadda cagta Liverpool ka tagay waqtiga waayaha guuleed markii uu bilaabanayay wuxuu doortay inuu aado Juventus warniyo kalab wuxuu yiri iska joog waa diiday warniyo wuxuu yiri joog waa diiday iska bax baa la yiri marka ilaahay wuxuu qadaray saari inuu ka reebo xitaa booskii jambiye markaasi jaminisiga laga reebo booskii jaminisiga saari waa ka reebi Dortmund buu aaday aakhirkii meel uu ka baxay hadda lama garanayo waxaa kasii horreeyay Coutinho oo la yiri inuu taalo baan ku dhisi doonaa taalo ayaan ku dhisi doonaa iska joog maya Barcelona baa raba war walaalow joog meeshaas Bartomeu in la yiraahdo baa ka taliye heer wuxuu gaaray isaguna yaa iga bixiya naartan isagu yiraahdo aakhirkii Aston Villa ka dhacay nin la yiraahdo Wijnaldum maalintii uu baxay waa isaf sharafeed baa loo galay aad baa loo soo dhaweeyey isla markaana hadda wuxuu binji ugu jiraa xidiga xitaa carabkaagu uusan karayn oo PSG joogo koox inaad PSG ugu jirtid iyo xidiga aadan karayn inaad PSG ugu jirtid laga yaabay sanadka dambe Xavi Simeone in kaad ugu jiro lalama yaabi doona hadii la arko marka Wijnaldum raggaas ayaa ka horreeyay maane haddii marka wadadood uu mari doono iyo haddii kale ama Liverpool haddii u shalayn doonto xileereedka dambe maan ka warrami doonaa hadda kamaba warrami doono waan arki doonaa warnikii Ronaldo ah shabakadaha Ingiriisku waxay leeyihiin odagu waa walwalayaa ha odagu waa walwalayaayo wuxuu leeyahay ama kuwan wax un ay soo wadin kuwan waxa way balaay qabyaalka reer Manchester maamulka u fadhiya xafiisyada u jooga amaysan wax soo wadino xileereed kale murugaabay ku gelin doonaan nadii kubadda cagta Manchester United haleegeeda Cristiano Ronaldo ayaa xaalad walwala ku jira kadib markii la sheegay ninkan isagu inuusan ku faraxsanayn sidee u maamulayaan suuqa kala iibsiga sidee ku warramaysan shabakada AS ee waddanka Spain oo xiganaysa warbaahinta Ingiriiska waxay leedahay Manchester United iyadu haatan waxay doonaysaa in xidigo dhowra iyagu ay soo qaataan isla markaana xidigo weyn maalmaha soo adan ay go'aamin doonaan war Ronaldo iska joog dadkan Dion iyo Anthony iyo waliba markaasi Lisandro Martinez iyo ragga u soo socda war iska joog odagiyo sodon iyo dadba jirkan ayaa la tilmaamaya 12 bilood ee kaga harsan joogitaankiisa garoonka kooxda kubadda cagta Manchester ee masraxa riyada Old Trafford nadigo ku fashilantay Jiminis League laakiin haddana waxaad ogeedeen in Haaland ay u tartameen ay ku fashilmeen ay Darwin Nunes u tartameen ay ku fashilmeen laakiin haddana wili waxay leeyeen annagu Dion ba keeni doonaa heshiisii idinku aydin ku haminayn ayaan keeni doonaa bay leeyeen laakiin waan arki doonaayo odaygi Ronaldo marka waa ka walwalaya sida maamulku waxay u qorsheeyeen talyaaniga wuxuu leeyahay meeshii aad ku dhibtootay waa laga hijroodaa calaamadan markaasi Azuri waa isku dhibtoonay buu leeyahay ha wuxuu ku fakarayaa marka in gibi ahaanba ay ka guuraan markaasi calaamada xoga qaarna waxay sheegayaan durbaba in la bilaabay howlgalkii markaa isla markaana xulka qaranka waddanka Talyaaniga ah xiriirka ayaa bedelay calaamadii xulka qaranka kadib markii ay ka hareen koobkii dunida isla markaana ay ku fashilmeen u soo baxaan mondiyaalka qadar lagu qaban doono Azuri ayaa looga dhowr jirin wax bedeleen laakiin haddana diyaar bay u yihiin baa la yiri in marka wajiyo cusub iyagu ay siiyaan si taageerayaasha ka nabadgalay maxaa taageerayaasha baa laga nabadgalay Italia ayaa lagu soo dhex qoray markaas markana waa dogeedano sababta markaas hore aad bay markaa taageerayaasha ugu carooday mar badan waxay lahayn saa macquul maaha hadda uu si kastay ataba Talyaaniga waxbuu ka bedelay qorshihiisu ku aadanaa maaliyadda ay ku ciyaarayaan waliba xitaa loogadiyo
FICAGC ayaa markii hore ahaa, laakiin hadda waxa waxba lagu bedelay Italia korna wada arkaysan waxba lagu dardaraya. Marka waan arki doonaa nadiga kubadda cagta ee Chelsea Tottenham ayaa Rajab Bell ka dareemaya go'aanka iyo wakiilka xidiga Pastoni isagu iclaamiyay inuu sii joogi doono nadiga kubadda cagta Inter Milano. Milan Skriniar bay dareeyaan, ninkan ma diri karaa cidaasi. Milan Skriniar iyo Lukaku wallahi billahi kuwaas waxa waaye umadu waa dhibeen. Gadaal baan ugu tegi doonaa. Marka Pastoni waa sii joogi doonaa kooxda kubadda cagta ee Inter, markaasi Milano ma ka tegi doono baa leeyahay. Edu Gaspar iyo waliba ninka markaasi Arteta si uu ugu farxay heshiiskii ugu horreeyay kooxda kubadda cagta garanaysa inay calaamiyaan. Fabio Vieira oo ka yimid kooxda kubadda cagta FC Porto ayaa kooxda kusoo biiray isla markaana waxa leeyahay armiduu dhigi doono reer Arsenal. Iyaguna waxa sanadka markuu bilaabanay booto ma dhaafaan, wuxuu ku leeyin war sanadkan soo keeni maahayn, miyaydaan ogeynba in kan uu yahay kiima. Marka Arsenal iyaduna waan arki doonaa waqtigay waayubaan u dayn doonaa. Haddaba Mikel Arteta ayaa farxaddiisa cabiray kadib markii la iclaamiyey heshiiska Fabio Vieira ee Porto ka tirsan xogii ugu dambeeyay. Waxay sheegayaan 22 sano waan ka hadlaynaa inuu jiro laabkaasi, markaana cajiiba 34 milyanna lagu keenay saf kooxda kubadda cagta FC Portona laga keenay. Waa unbelievable baa leeyahay, isla markaana cajiiba. Haddaba wiilka Chelsea ka tirsan Brunsberg iyo waliba markaa Marina Granovski ayaa lumiyey qarashaad baa leeyahay kadib markii 19 sano kursiga ay kusoo fadhiyeen, isla markaana kooxdan ay soo jiidayeen. Marina ayaa kale malaayiin lacag ah ayay luminayaan kooxdan ay ka tageen, maadaama iyagu ay baxeen oo markaa qaab lama filaano ay mufajaa iyagu ay kooxday kaga tageen. Macquul maheen baa leeyahay qaabka inay ku baxaan, si kale bay ahayd. Hadda lacag badan la siin lahaa lama siinayo. Xogtii ugu dambeysa bay tilmaamaysaa Harry Maguire ayaa go'aansaday isaguna sii joogo Manchester United, isla markaana kabtannimadii kooxda waxaa leeyahay gibi ahaanba. Xogtu waxaa leeyahay gibi ahaanba waa waaye, weliba qol club iskoo lagu kacsan yahay. Odagu kursiga kaadka in la geliyay baa suuragala. Lisandro Martinez baa soo socda, wallahi waa haystaa odagu meeshaada joog, ummad waa qaribtay markii horebe. Haddaba Raheem Sterling ayaa la tilmaamayaa isagu 27 soo aadan inuu kala cadeyn doono kooxda si rasmi ugu biirayo nadiga kubadda cagta Real Madrid, Barcelona iyo waliba Chelsea. Walow Chelsea la tilmaamayaa inay tahay nadiga ugu dhow. Pep Guardiola lafsadiisa wuxuu ku fakarayaa in markaasi uu iibiyo Bernardo, maadaama Bernardo Barcelona ay soo dalbatay. Isla markaana ay tiri waan ku doonaynaa wallahi kuwaas meelay soo galeen awaay waxa laga faa'iido lagama sugo laacibka ugu dirayane wixii kutini uu ku dhigay iyo wixii kaxooyi kale ay ku dhigeen wadarkaysane. Bas wuxuu leeyahay bal na dhaafo ninka ama markaasi mustaqbalka u jidiidisa heshiis cusub loogu daraa. Marka iyadan ay ka fikiraysaa Sitio waan arki doonaa. Laakiin Monaco ayaa 15 milyan siin doonta kooxda kubadda cagta Liverpool. Takumi Minamino bay iyagu ku qaadan doonaa, walaab cajiiba ninka. Liverpool dadka ay xaqiirtay buu ku jiraa. Liverpool haddaad af dheer tahay oo adigu aad qeylinaysa Salaax oo kale waa laga gamanayaa. Haddaad xoogweynta dadka qoorsagaar ku qaban karta sida Virgil oo kalena waa lagu arkayaa. Laakiin Mane iyo waxa waaye Minamino xoogaa waa dad odayaale oo zamankan dunidu waxa waaye qofka muxtarimka ilaa iyo marka aad ismuujisid way adag tahay markaas in ixtiraamnimo lagu qiro. In qofka qeyliyo dadka isha fartiga geliya mooyaane. Marka waxa waaye ragga la dulmiyey buu ku jiraa Minamino iyo Mane iyo markaasi waa kaa. Ninkii markaasi ahaa Tenag fariin baa loo diriyaa, sidoo kale Anthony wiilka Anthony Nesis baa loo diriyaa. Anthony taageerayaasha United ayaa markaa fariin u diray wiilka, war waxay leeyihiin waa Tottenham iska dhaaf United emo Erik Tenag baa garanaysaa, war waa yaqaanaa sida marka adigu waxa ugu fiican aad leedahay loo soo saaro. Erik Tenag iyo ku dhaafin baa leeyihin. War maafiyada Italiyaanigana tay ku dhigeen Chelsea waa looga. Ilaah baa idinku dhaarshay sanadkii hore nin 115 milyan adiga kaa daadsaday, 8 milyan hadda xidig hadduu kaaga soo qaato maxaa samayn lahay? Waa sax qodob kuma jiro markaasi iibsiya. Laakiin waxaan hadda waa maafinimo waa dhaafeen, wax kale aniga aan ku matali karayo ma jiro baan markaa idin sheegayayo. Marka nadiga kubadda cagta Inter Milan waa qaateeno. Dion maxaa ka cusub? Jesus maxaa ka cusub? Jesus hadaan ku horbarno Tottenham iyo PSG ba haygan ah. Laakiin Arsenal baa doonaysa in wax isbedelin heshiiskan ay dhamayso. Marka fayl baa lagu jiraa, Arsenal baa ku horeysa laakiin labada gadaal bay taagiyin. Man United iyo waliba markaasi Barcelona xaalaytoodu way xiriireen, ilaa Saka way xiriiriyaan. Waxaana ay doonayaan heshiiska in la go'aamiyo. Barcelona mar kale bay u sheegtay 6 milyan ka yar inaan la iibin doonin, walaalayaal lacagta kusoo dara baa la yidhi. Haddii aad doonaysaanna marka waa ka weydiisanaynaa, haddii kale aan nala wareerinina marka waa laysayaa. Sheekadu markaa Barcelona iyo Man United isku dhagan yihiin, aad baana marka laysugu dhow yahay. Marka 15 milyan 15 milyan saa idiin sheegay lacagu
meelaha bay u dhaxayn doonaan. Sidoo kale nadii kubadda cagta Lilis waxay soo diiday dalab nadii kubadda cagta Arsenal ay ku doonatay Rafinha. Arsenal isagu markaasi waa dunida, laakiin wuxuu ka doorbidaya koob Barcelona inuu aado laba Chelsea kadibna Bireira tiga Arsenal buu isagu siinaya. Marka wanaarki doona guudaan barnaamijka maxaa subaanagay taa kulbidoon barnaamijka bilaabmay salaam.